kala wadaag platform waxa weeye platform loogu talagalay shacabka magaalada Garoowe in ay qayb kaga noqdaan horumarka magaalada ka socda. Inta badan muddooyinkii dambe isticmaalka internetka iyo aad buu u soo badanayay, marka dad badan waxa u suurtageli karta in ay qayb ka qaadan karaan aragtiyaha iyo fikradaha ay hayaan ee ku saabsan sida magaalada Garoowe loo horumarin lahaa. Platformku waa la idin tusi doonaa sida u shaqeeyo iyo sida aragtida nagu soo gudbin doontaan. Dhowr qaybood buu ka kooban yahay. Qayb wuxuu leeyahay qofkii aragtiyo iyo fikradahaya uu kusoo gudbin karo sida uu arka magaalada iyo mashaariicda u baahan tahay oo magaalada lagu horumarin karo. Qayb wuxuu leeyahay doodo ay shacabka iyo dowladda hoose ay isku dhaafsanayaan magaalada iyo horumarkeeda iyo sida ay dadku shacabka u arkaan. Qayb wuxuu leeyahay codayn oo fikradaha iyo proposalada lasoo gudbiyo oo qofku isleeyahay way kuwa macquula oo magaalada horumarkeeda qayb ka qaadan kara inuu u codayn karo. Marka qaybaha sidoo kale wuxuu leeyahay in shacabku iyo dowladda hoose ay wada sameyn karaan sharciyo qayb ka qaadan kara horumarinta magaalada. Arrimahaas buu platformku ku saabsan yahay. Marka idinka waxaa la idinkugu yeer ujeedkiina waxa weeye tababarkan markaa qaataan in aad shacabka iyo dadka magaalada maadaama xaafadihii iyo degmooyinka ka socotaan aad idinkuna sii bartaan platformkan iyo siduu u shaqeeyo si ayaguna mar walba qofka isagoo telefoonkiisa haystaa uu magaalada horumarkeeda iyo aragtiyaha u hayo uu soo gudbiyo. Waa kulan aynu kaga wada hadlayno qaabkii loo isticmaali lahaa nidaam cusub oo Soomaaliya oo dhan ku cusub oo ah in dadweynuhu ay ka qayb galaan go'aamada masiiriga ah ee degmada, inay tala ka dhiibtaan mashaariicda la fulinayo oo ay qaarkood iyagu ay curiyaan mashruuc loo baahan yahay, kadibna ay u raadiyaan dad badan oo ku taageera si markaasi uu noqdo arrinkaasi uu noqdo markaa public issue, markuu noqdo arrin bulsho oo mujtamac uu dareemayo oo rabo in la qabto, kadib ayaa waxaa la geynayaa miisaska go'aanka lagu gaarayo si loo fuliyo. Arrintaasi wax weyn bay wax ka taraysaa baahiyaha. Runta waxaa laga yaabaa mashaariic badan oo la fuliyo inayan dadku u arag inay waxay baahida u qabeen uu yahay, laakiin mashruuca ayagu bilaabeen kadibna ay u codeeyeen, isku raaceen golihii deegaanka la geeyey, la ansixiyey, fankiisii la raadiyey, la fuliyey, mashruucaasi wuxuu noqonayaa mashruuca dadka ka soo fulay loona qabtay. Waxaa kaloo laga faa'iidi doonaa tala wadaag platform waxa weeye dhinaca miisaaniyadda iyo sida loo maareynayo. Miisaaniyaddii baa ku jirta, maadaama dadka ay mashaariicda lagu fulinayo u codeynayaan, mashaariicda lagu fulinayo miisaaniyadda lagu fulinayana waxaa lagu salaynayaa qorshayaasha ama baahiyaha dadka ay leeyihiin. Waxaa jiri doona doodo meesha dhexdeeda ka samaysmaya, waxaa jiri doona tala soo jeedin, waxaa jiraya barjetkoo tala lagu biiriyo. Waxaa la rabaa intiina tan oo ka socota qaybaha kala duwan ee xaafadaha magaalada inay noqoto aragtidiini koowaad iyo fahamkiini koowaad, kadibna dadkiini la wadaagtaan. Xaafad walba waxaa laga yaabaa xaafadda kale inay ka baahi duwan tahay, waxaa la rabaa markii inay soo curiyaan iyagu baahida xaggooda ka jirta. Qolaha waxaa laga yaabaa inay mugdi dareemayaano nalal wadooyinka u baahnaan lahaayeen. Qolana waxaa laga yaabaa in xooluhu dhibeen oo xoolaha in laga saaro. Waa labadii mashruuc ugu horreeyay, qoladii ugu horreysay ee taladan la weydiiyey ay gudbiyeen markay in badan doodeen. Waxay yidhaahdeen xoolaha arigii baa magaalada dhibay, ariga ha laga saaro magaalada. Kuwa kalena waxay yidhaahdeen nalal baan u baahanno, dhulka mugdi baan ugu yahay. Dabcan UNDP iyo dowladda hoose way ka wada shaqayn doonaan sidii labadaas arrimood loo fulin lahaa, waxayna noqonayaan kuwa lagu bilaabo. Waxaa kaloo jiri doona kuwo kale oo tiro badan oo maskaxdiinna ku jira ama maskaxda dadka haddayna ka maqan ee platformkan isticmaali doona ku jira. Platformku waa online, qofku waa isregister garaynayaa, qaab loo marayuu yeelanayaa, kadibna halkaasuu doodiisa ka dhiibanayaa. Dabcan labadan maalmood ayaa aqoonyahankan ragga wax ka soo diyaariyey ay idiin sharixi doonaan. Maanta marka shirkeenaani qaybtaasu ka mid yahay, waxay qayb ka tahay nidaam aan ugu talagalnay degmadu inay noqoto meel ku shaqeysa wax la yiraahdo e-governance, electronic governance,
oo ay maxaa leeyahay wax kasto oo digmadu ay sameeyneyso ay noqdaan wax loo isticmaalo qaabka maxaa leeyahay internetka oo qof walbaaba uu maareeyay halka ka arki karo xisaab xiradeeda dhulkeeda maxaa leeyahay taladeeda waxeedo dhamee ay noqdaan wax elektroniga oo software loo isticmaalayo oo manualkii in badan laga guuro manualka waxaan rabnaa inaan ka guurno qayb ahaan hadda waa ka guurnay qaybta xisaabaadka oo soo yaraynay iyo qaybta biilasha iyo dhulka qaybtaana waa qayb kale oo ah in dadku maadaama ayan meel isugu wada iman karin qof walba jaanis loo siinayo soo gurigiisa jooga inuu taladiisa ka dhiibto magaaladiisa waxa ka socda iyo waxa uu jeclaan lahaa in la qabto.